menta majora the kiss jor ya kalo jor ya kalo jor hai kada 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 ma jokti na jok kada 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 ma jokti na jokti dud bana la hasta dud la hasta dud la hasta Melta majoga dat ki se joga ya kalu joga wow melma majoga dat ki se joga ya kalu joga eh ya kalu joga wow re kusa hawaye assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh wala qalin jalaha kan da un stwa man bo shalamu no wala kin man bo stona khudra ksan o wala bihisi ahmas goni ahle anada muqal ma laha increase mo hada no ana kale is anada muqal ma is another video English ka soo dhaha si kasta ha tahay wa soo laabtay maxaalada maalmahan ma sha Allah sulutu in saaran aad iyo aad u faraxsanahay aad iyo aad waan idinka mahad celinaya asxaabta sharaf iyo qiimo ay qayaha leh ee igu xiran waxa waa ma sha Allah briyahan ma sha Allah aad iyo aad community-gina iyo muqaalka shirkadintiisa wax walba kulli walba waa la socdaa mar walba meel walba xaaladda ay marayso waa la socdaa dhamaan way idinkaga mahadcelinaa weliba by qalbi aad iyo aad laakiin xogaha waxaan u malaysaa wax yar muqaalka laagtiisa inay yartaa because of ma muqaalka hadduu laagtiisa bato wuxuu awood u leeyahay muqaalka in uu meelo badan gaaro because muqaalka ka awood badan uu ka laag badan yahay uu ka meel gaaris badan yahay ama macnaha uu ka socod fiican yahay maasha allah intaasna dee waxa waaye dee waa codsi waa idinka codsanaa maadaama aad asxaab qaar yar tihiin si qurux badan aad ii wadiin meelihii mudnaa ana aad ii wadiin aan gaarayo aad iyo aad brihan waxa waaye maasha allah waa baa qalbiyan idinkaga hambalyeynaya ama aan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina dhammaan waa wada aqaanaa intimation ku wada xiran oo dhan waxa waaye qof walba yaa masajada inta masajka soo qorto dhan waa aqaanaa thank you aad iyo aad umahadsan tihiin maxaal dayaa marka please muuqaalka laagta uu dadaal laagta hadaa mar walba waxba kaa dhibaysaday marba hadaa soo gashid laagta dhegsigsi oo miskiinka fooshaxoon leh qaada dhee intaas ayuu badan si kasta ha ahaato maanta waxaan rabaa inaan muuqaalka action ka bixiyo muuqaalkuna waa fanaanka ugu yaraa sax fanaanka ugu yaraa anaga haddee reer mudashana waxaa inoogu yaraa nin la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa cabdalrasaas waa laga yaryaaday ama waa laga yaryaayay hadda cabdalrasaas kan wuu dhali karaa fanaankan cabdalrasaas aa dhali karo hay cabdalrasaas nin muu suux dhala waxaa ka wadaa cabdalrasaas aad ugu weynahay cunugan cunug yar waaye magaciisana waxaa layidhaahdaa daama cunugaan aragno daama la yidhaahdaa heestan haddee soo baxday marka waana hees duwan oo macnaha la bedelo waaye oo horey waxaa usoo qaaday ninka la yidhaahdo diamond blas aa hore usoo qaaday marka way duwan tahay marka heestan aan fiirinaynaa hadduu ilaahay idmo macalin wax dhigooyo maya masuuli NJ production reach on the beat DJ Aja wow suuq soo gala horta waa like african to kale anaga ba afrikaane maxaa african iyo anaga dib badan adiga afrikaan anaga waxaan u naqaanaa dadkan madmadow waa u naqaanaa adiga afrikaantan Ethiopia Kenya meelahaas kale Zimbabwe iyo Uganda kale meelahaas anaga afrikaan u qaanaa anaga dad Soomaalina afrikaan de noonii ma arwaanay laakiin afrikaan dadka soo naqaanaa Soomaa afrikaan waan nahay laakiin saas ka dhacsanay afrikaan anaga isma naqaanin okay cunugu soo kusoo galay wallahi wa ma sha Allah siduu kusoo galay aad hey dama dama da meta
ma jecli wallaahi, waa wax qurum waay ni wax qof intujeedsa sida dumarka oo kale u niigniikina qurum waa wallaahi. Ragga qaar hadda baryahan waxay ku leeyihiin waxa ka dhiga waxa waaye maxaa la yidhaahdaa waa daansi waaye afrikaankan waa la bartaa se waxaas wax la barta maa dadkana ha ku waanin haddaa maqliis waxaas wax la barta maa nin rag intuu jeedso sida dumarkii oo kale uu dabada ka niigniiki dabada warwareejiy ma wax la barta maa saa okay. ciyaarta intaa bisi ku khaldanta inta kale ciyaarta tigwa dama yakalogada dama yakalogada dama yakalogada aye dama yakalogada dama wakana wakajarata dama wakana wakajarata dama wakana wakajarata dama wakana wakajarata aye aye waria aye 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 waria aye aye waria aye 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 damale yakale damale yakale damale yakale damale yakale damale yakale damale ore wallahi bila talaay wa fantastic aadna ma sha Allah wallahi bila wallahi ma sha Allah sidoo u ciyaarayo damale ya kale wala fantastic ma sha Allah le ya kale the bad could be aye waria the bad could be aye aye the bad could be aye waria the bad could be aye aye waria aye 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 waria aye aye waria aye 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 Ninji production DJ Aja yes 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 wales bara aye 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 waria ma kadar samel lalba esta kadar samel lalba mai ma kadar samel lalba esta kadar samel lalba mai ma kadar samel lalba esta kadar samel lalba mai ma kadar samel lalba esta ji production ya walidini wow ya walidihine udah wallahi ma sha Allah asxaabta muqaalka meesha uu ku igahay ama meesha uu soo gabagabeeyay heesta waday dhamaatay anaga in keenu dhamaanaday maxaa kale cunugan heestiisa waxa waa ma sha Allah ciyaartiisa dhalinyaradu wato ciyaalku wato wallahi waxa waa wax laga ma qabtaan wax laga ma qabtaan wax laga ma qabtaan hadda ma qadinta waa kana hees kale jirto muqaalkan waxa waa muqaal bixiyo heestaas aan ka soo sameynayo hadduu Ilaahay idmo waana muqaal perfectia waaw waxa ku leeyahay dama hore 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 u soco asxaab qaliga waa hagaag muqaalka meesha ku jeeyay annaga muqaal meesha ku eegnay annagu isku duwan waxaan kaga tagnaa sidaas iyo nabad kaliya bye bye.